بسم الله الرحمن الرحيم qaybtan waxaan kaga hadlayaa sida shaashada Excel loo xiro oo sheetkaas loo xiro iyo sida loo xiro godadkan wax lagu qorto loo xiro ama loo xayiro xayiraadkaas oo ahmiyadiisa ay tahay in marka la ilaaliyo xogta ku qoran shaashada ama faylkaba ku qoran ama godkaas ku qoran qaaska marka la xirayo shaashada ayaan ku bilaabayaa shaashada marka la xirayo ama xiraalka kan oo dhan waa isku wada mid guud ahaan way isku yar dabaqan yihiin shaashad markaad rabto inaad xirto waxaad tagaysaa review halkaas aad tagaysaa tabkaas waad tuujinaysaa markaad tuujiso halkan waxaa kaaga muuqanaya protect sheetka hadda furan protect gare oo xayir iyo protect workbook waa wax kale mid kale waan arki doonaa laakiin hadda sheetka basan ka hadlaynaa sheetka haddii hadda aan tuujiyo meeshaas boxkan yar ay soo baxaya haddaan okay ku sii dhaho godadkan oo idil waa tuujini karaa laakiin haddii aan dhaho wax ku qor eeg digniintan ay soo baxayso waxay leedahay the cell or the chart you're trying to change is on a protected sheet godka aad wax ka bedelayso wuxuu ku jiraa shaashad ama file protect gareysan oo xayiran waan isaga laabanayaa meeshan eeg sida nooca hadda kan uu u qoran yahay u qorneed waxay ahayd protect sheet bay ahayd marka hore intaanan protect garaynin macnaheedu way amraysi hadda xayir ay ahayd laakiin hadda waxay leedahay unprotect hadda xayiraadka qaad weeyaan fur weeyaan marka hore xiray ahayd hadana fur weeyaan waa amar marka haddii halkaa aan taabto sideedii ku laabanaysa waxay noqonaysaa protect sheet macnaheedu waxa way hadda ma protect garaysno hadda waxaan rabaa ku qori karaa marka xiritaanka ugu sahlan kaas weeyaan waa midka ugu sahlan kaas weey marka hore waxaan ka aadnay review waxa kale oo ka aadi kartaa adoo homekaaga iska joogo oo wanasii dhibaatayno meel kale tagin yaad sheetka naftirkiisa sheetka marka ku furan kaasaan imaanaya markaas waxaan leeyahay right click waxaan tagayaa protect sheet aan ka sii qaadanayaa okay aan leeyahay labadaas meelba waa laga aadi karaa oo maxay ahayd waan laga xayiri karaa haddana ayadii umaan right click dhahayaa ereyga hadday protect ah hadda wuxuu noqday unprotect asagaasaan tuujinayaa kadib halkiisii hadda ku soo noqon marka shaashada haddii aad rabto inaad xayirto sida ugu fudud aad u xayiri karto sida weeyaan haddana waxaan u gudbaynaa sida godadkan cellskan loo xayiro ayaan u gudbaynaa cellskan markaan xayirayno macnaheedu waxa weeyaan godadkan qaarkooda ayaan dadka ka xayiraynaa dadka documentiga isticmaali doonaan ka xayiraynaa qayb kale oo kamid ah shaashadana waan u fasaxaynaa inay wax ku qori karaan waxna ay ka bedeli karaan marka waxa waaye inaad qayb kamid ah shaashadana aad u fasaxdo dadka inay isticmaali karaan qayb kamid ah aad leedahay lama isticmaali karo oo kala weeyaan taas marka in si qoto dheer aan u sharaxnay noqonaysaa haddii aan rabno inaan fahanno sida loo sameeyo arrintaas Excel marka aad furato oo shaashada sidan oo kale aad u furato markaas ugu horeysa aad furato ay shaashada cusub tahay waxaa jirta waxyaabo xayiraadyo uu ku soo dagaa jirto oo godadkan macnaha godadkan oo idil dhamaantood xayiraad ay sitaan oo default ay ku soo dagaana jirto aan ku tusiyo waxa aan ka wado godkan hadda ii highlight gareysan haddii aan dhaho right click oo aan tago format cells kadib boxkana ii soo baxayo boxkaas protection haddaan tago halkaa waxaa ku qoran locked xayiran xiran waxaana saaran tick oo saxitaana saaran macnaheedu waxa waaye godkan waa xiran yahay waa xayiran yahay laakiin waa xayiran yahay maxaa loo leeyahay waa taan wax ku qorayno oo muxuu ahaa intaan furano waxa rabna isaga qorayno waxa rabna si rabna u tuujinayno waa xayiran yahay maxaa loo leeyahay sidee ku suurtagelaysaa arrinta wuxuu ku suurtagelaysaa waxa weeye xayiraadda ay ku soo dagaan godadka Excel ee kan hadda ku muuqda ah ma aha xayiraad aad u adag haddaan tusaale waa sida albaabka oo kale adoo qataar geliyo oo kale maaragtay oo qof haddii uu yimaado qataarka intuu iska bixiyo hore u geli karo oo kale weeyaan hal mar haddaad tuujiso waa iska tuujismaa waxa rabtaan aad ku qoran kartaa laakiin haddaad qufulka ku rogto xayiraadaas xayiraad weyn waay taas ma aha marka tan qufulka lagu rogayaa marka annagaana laga rabaa marka aan u baahano inaan sameeyno hadda xayiraada saaran waa iska xayiraad maxay ahayd iska fudud weeyaan haddii hadda okay aan iska dhaho waan ka laabanayaa haddii aan control A aan dhaho oo wixii god ahaa ee shaashadan ay lahayd oo dhan aan wada highlight gareeyo kadibna right click aan dhaho oo aan format cells dhaho oo aan ka qaado
tigtaas ama sixitaankaas aan ka qaado macnaheeda waxa way dhammaan wixii god ee shaashadan ku jiray waan ka wada qaaday xayiraadii yareed ee qataarkii yaraa ee ku roganaa haddii aan okay dhaho oo aan markaa kadib protect sheet aan dhaho shaashadan aan dhaho protect gare oo xayir iyadoo idil oo aan okay dhaho waan isku dayo inaan wax ku qoro eeg wax waa ku qori karaa okay weeyaan waxaan doonaa ku qori karaa xayga ma diidayo waa sida isagoo iska caadi oo kale وانا حيرينيا هدان هذا رايت كليك دو كنتو سيفيري unprotected إلى قدكن unprotected معناها هذا حيرات كقاضي إليه حيرات أيضا صارن أو كلايت ما أنا حيرنا وحن دونا كقرن كلا سبب وحواي قتارك يرابن كبحيي مركي هوري 10 كان 10 كهري قيبتي كهري سي وحيرمي سبب وحيهت تكتي يرادا صارنت لكن هذا ما دام تكتي أنك صاري سكست هدان وحير ما بحير معيتي وحسور تجلينا حيرات يراد وحيهت تكتا سيرة ماشي صارنت مركي هذا وحن دهايا unprotect kadibna waan ku soo celinayaa hal mar aan halkaas ku dhufanayaa wada highlight gareesmayaan kadib okay aan leeyahay waxaan leeyahay right click format cells waan ku soo wada celinayaa dhamaantood qaabkaas ku soo celinayaa marka xayiraad la sameynayo oo ah qayb kamida godadkan qayb kalena la fasaxayo qaybaha hadda aan ka hadlay tigtaas yareeda wax laga bedelaya qaybta hore waxaan ku soo aragnay sida loo xayiro shaashadoo idil ayadoo laakiin si fiican aan loo xayirin aan soo aragnay sida ugu fudud loo xayiri karo weeyaan hadda waxaan rabnaa marka intaas in ka sii dheer inaan sameeyno waxaan rabaa saddexda lambar ee meesha ku qoran inaan xayiro ayaga kaliya inaan xayiraan rabaa oo qaybahan kale wax lagu qori karo markaas waxay noqonaysaa haday shaashadu idil baa wada xirmaysay hadda waxa waaye qayb baa ka soo harayso on xireynin qayb baan rabnaa inaan dhaxno qaybtan waa la isticmaal karaa ama qaybtan way xirantaa dhaxno marka waxaan sameynayaa marka hore qalinkan meel uu iska dhiganayaa shaashada kadib waxaan dhahay control A iyadoo dhan baa wada highlight gareesmaysa ama meesha yaroo triangle calaamada triangle aan ku dhufanayo iyadoo dhan waa highlight gareesmaysa kadib anoo home sida u joogo halkan waan tagi karaa oo halkan aan aadi karaa ama right click aan dhihi karaayo intaan right click oo sidaan aan dhihi karaa format cells isla meeshii waaye boxkan wuu ii soo baxaya waxaan tagayaa protect qataarkii yaraa ee ay ku soo degeen godasha Excel ee horay qaybtii hore aan ku soo sharxayaan ka qaadayaa tigtaasaan qaadayaa sixitaankaasaan ka qaadayaa dhag aan ka siina way ka qaadmaysaa markay ka qaadmato okay aan leeyahay intaa markaan sameeyo hadda waxa waaye qataarkii yaraa xitaa kuma jiro markaa kadib yaa waxaan u imaanayaa saddexdan aan raba aniga in aan la taabaninba aanan waxba laga bedelin ayaan u imaanayaa saasaan u highlight gareynayaa kadib right click aan dhahaa ayagii baan haddana format cells dhahayaa hadda ayaga keliyaan ku soo celinayaa tigtiyaan ku soo celinayaa fiiriyaa tigtiyaan ku soo celinayaa shaashada inteeda kale waan ka wada qaadaa tigta ayaga saddexdoodaas basaan tigti ku soo celinayaa oo lock aan dhahayaa then okay aan leeyahay kadib waxaan tegayaa review waxaan tegayaa protect sida caadiga sheetkan oo idil protect garay aan leeyahay okay aan leeyahay eeg marka hadda meelaha waa kana meeshan waan tujin karaa waxna waan ku qori karaa okay caadi waa igama diiday haddaan kuwan u imaado eeg marka waxaa kuma qori kari kuwa been waxaa kama bedeli kari sidooda weeyaan waxaa kama bedeli kari eegya waan tujiri karaa laakiin waxaa kama bedeli kari kana daan yimaado caadi waxaan doonaa ku qori karaa marka qaybtaas keliya yaan xayiray oo aan protect gareeyay marka waxba lagama bedeli karo hadda aan protect aan iska dhahayaa qaybtaydina waan ku soo ceshinayaa hadda hal mar oo kale waxaan leeyahay dhammaan godashii aan rabaa inaan ku soo celiyo tigta aan ku soo wada celiyo si caadi ugu noqoto haddana waxaan arkaynaa marka xayiraadii oo haddana waxoogaa advance ah oo heer sare ah waxaanan arkaynaa ahamiyadda ay leedahay ee sababaha loo xayirayo godka muhiimadda ay leedahay aan halkan aan ka bilaabaynaa qaybihii hore markaan xayiraynay shaashada ama godadka aan xayiraynay waxaan arkaynay in mataqaanaa ay iska fududaayeen oo qofka oo kaliya inuu dhaho ay oga ekeed unprotect sheet bas inuu dhaho bas iska furmaysa laakiin tan intaas wax dhaafsiisanaan rabnaa inaan sameyno waxaan rabnaa in mataqaanaa bataatanba aan qof ful iyo furo ku rogano fiiri marka halkan tablekan yar halkan ii yaalo waad aragtaa tusaale haddaan ka hore aan kasoo qaado transport reimbursement to participants waa shakhsiyaad 50 shakhsi weeyaan 5 beri min $50 la siinaya meeqay noqonaysaa sidoo kale halkan meeqay noqonaysaa lacagta raba halka inaan ku shubo marka hore waxaan leeyahay equal waxaan ku dhufanayaa 50 ka qof oo min 5 beri joogay oo min $50 la siiyay meeqay noqoni okay aan leeyahay halka hashkan godka igu yaraada halkan aan qalin saarana double click aan leeyahay way anfacaya marka
kadib halkan aan imaanaya waan ku soo jiidaya ilaa halkan aan keenaya ilaa halkan markaan keeno waad arkaysaa wuxuu ii soo koobiyey leemankii oo jaalaha ah buu ii soo koobiyey ma rabo meeshaas yaraan fanaxdaas yaraan qodaya waxaan leeyahay fill without formatting caadi ay noqonaysaa marka halkan ayaa waxaan rabaa marka qaacidada sidaa igu jirto yaa waxaan rabaa in mataqaanaa aan protect garayoon xayiro si mataqaanaa aan waxba looga bedelin maadaama hadda qaacida aan geliyey qaacidadaas hadhow dadka inay ka saaraan macquul haddii documentigan uu isticmaalo qof aan aqoon u lahayn tusaale markaa sidaa ugu dhufto ka qaacidada halkaa ku qoran okay halkan sidoo kale ka qaacidada marka kana waa totalki marka sidoo kale halkan aan imaanaya waxaan leeyahay right click iyadoo idil man ka wada qaadaya markaan ka wada qaado logti isla markaa sidaa oo wada qaado fiiri calaamadaha meelaha formulaga ku jiro dhan oo qaacidada ay ku jirto idil calaamadaas yar uu saaraya fiiri aan fiirino calaamadaas waxay tahay marka sidaa ugu dhufto calaamadana soo bixi oo calaamatul macnaha waa warning waxa weeyaan digniin calaamada digniin waa fiiri exclamation saar markaan qalin sidaa u saaro waxa soo qormayo this cell contains a formula and is not locked to protect from being changed ana wuxuu leeyahay cellkan hadda aad tuujisay waxa ku jira qaacida ku jirto qaacida aan protect garaysneen oo aan xayirneen oo aan de hadhow wax laga bedeli karo oo baylaha ah ayaa meesha ku jirta buu leeyahay marka asagaaba ku digayo ku leeyahay meelahaas inaad xayirtaa muhiim marka tan weey marka ahmiyadda protectia loo xirayo godka ahmiyadda godadka loo xirayo waa tan waxa weeye qaacidooyinka nin walba ma yaqaan dad yar bas garanaya qaacidada la geliyo documentiyasha rasmiga la geliyo sida kan oo kale iyo kuwa kale aan arki doono marka haddii marka dadka aan garanaynin ay isticmaalaan documentigan qaacidadii hadda way luminayaan waxbay ka bedelayaan bartan ay wax ku qorayaan bartan ay hadhow inta qalin geeyaan wax ku qorayaan oo waxa waxay ku qorayaan hadhow loomana baahno marka looma baahna in lagu qoro qofka yaqaano wuu yaqaana qofka aan aqoonin sidaas ugu qoraya marka qofka aan aqoonin la rabaa meeshan in laga xayiro marka qaybtan aan rabaa inaan xayiro waan ka qaaday mar haddii aan ka qaaday iyagii aan mar labaad sidaa u highlight gareynaa sida caadiga ahayd waxaan leeyahay right click waxaan dhahayaa format cells kadib waxaan leeyahay logtoodan kusoo celinayaa isla markaa log kusoo celiyo calaamadan hadda meesha fiiri oo digniinta way ka baxaysaa eeg fiiriya waa ka baxday hadda waan protect gareeyay mobta kusoo celiyo logkooda kusoo degeen aan kusoo celiyay laakiin weli ma aanan xirin haddii aan rabo inaan xiro mar right click aan leeyahay right click markaan dhaho waxaan taabanayaa protect sheet then waxaan leeyahay okay waka marka halkan hadda waa la qori karaa qof waa taaban karaa waxna uu ku qori karaa waxna waan ka bedeli karaa laakiin inta waxba laga bedeli markaan qalin saa u saaro ka way diidaya markaan dhaho inaan wax ka bedelo aan rabo tusaale halkan oo kale konton maaha aan dhaho 55 waaye markaan 55 aan dhaho qaacidada caadi okay aan dhaho ka qaacidada way ii gelaysaa caadi way update gareysmaysaa laakiin waxba kama bedelmayaan ahmiyadda ay leedahay waa taas okay godadkan waan xayirnaa hadda eeg waan xayirnaa godadkan laakiin haddii uu qof haddii aad u dirto halkaas unprotect dhehayso keliya inuu tuujiyaa ka xigtaayo waa kana waxba uu ka bedeli karaa waka marka level kaleeto kaa kasii xeel dheeraan u gudbaynaa marka levelkan waxa waaye markaa sida u xayirto kadib oo aad level ku soo celiso halkan markaad hadhow dhehayso protect markaad dhehayso halkan markaad marayso ayaan wax kale ku dareynaa tilaabo kale ku dareynaa tilaabadan ku dareen waxa waaye waa qofulkii aan nab ku siinayna qofulka abta nab ugu siinayna waxa waaye password aan ku xirayna marka password ayaan ku xirayna si hadhow xitaa haddii uu dhaho unprotect loo weydiiyo password fiiri marka iyadoo halkan marayso oo aan ku soo celiyey qaybaheedii noocan ahaa qaybahan sidaa u saarayeen aan ku soo celiyey yaa waxaan imaanayaa waxaan leeyahay protect sheet and sheet kan oo idilan protect gareynayaa waxaan leeyahay okay kadib halkan markaan imaado yaan password aan gashana halkan maxaa ku qoran password to unprotect sheet password waxaan leeyahay 1 2 3 4 password yaro iska fududan hilmaamaynin baa mataqaanaa iska xirtaa kadib meeshan ay ku qoranta fiiri select locked cells qaab meeshaas tiga saaran tigta ka qaad halkaasaan tigta ka qaadayaa okay aan leeyahay password mar kale ku celi u dhahay 1 2 3 4 de ku celi okay de marka hadda eeg marka meel kasta oo documentigan kamida dee waxbaan ku qori karnaayo waxaan rabnaan ka samaysan karnaa inta waan tuujin karaa inta waan tuujin karaa inta waan tuujin karaa inta waan tuujin karaa meel kasta waan tuujin karaa laakiin markaan u gudubna dhinaca qaacidada ee ku jirta oo amountiga fiiriya dhag maba tuujin kariba maba tuujin kartid ba fiiriya baba kasoo taagan tahay kek marka protectionkii heer kasii wanaagsan aan u samayna macnaa
qofka marka hadduu isku dayo uu dhaho unprotect waka password la weydiinaya waka password la weydiinaya passwordka hadduusan aqoonin raalli wahaanaya ma geli karo meeshaas password protection ka muhiim waaye documentyaal rasmi ah loo isticmaalaa haddana waxaan arkaynaa documenti kale oo rasmi ah qaabka loola isticmaalo protecting the sheet ama cell protection waxa loo yaqaano xayiraada godadka Excel marka halka waxa kaaga muuqdo waa budget waa kana guarantee organization hankab ehab grand activity title strengthen institutional capacity of local government council total budget ka waa kana if I double click that then double click gareeyo waa ka saddexdaas meel oo la isku daray waaye hana rabnaa marka inaan u isticmaalno xayiraadii inaan u isticmaalno meelaha qaacidooyinka ay ku jiraan oo idila rabnaa inaan xirno eeg marka waa budget haddaba waxaan rabaa in haddii aad xiisaynayso oo aad rabto koorso ku saabsan budget development ama budget sida loo develop gareeyo adoo Excel isticmaalayo qaabka loogu set gareeyo budget rasmi ah oo professional ah haddii aad rabto koorso ku saabsan budget development iyo hagaajinta ama diyaarinta budgetka rasmiga kuwa hay-adaha ayaan soo wadnaa la soco insha allahu tacaala hadduu aleed aan isku soo laabano markaan ku soo laabano cashirkii eeg qaybtan oo kale qaacidaa ku jirta waka markaad fiiriso qaybahan highlight-ko idil oo sheet garaysan oo qaacidooyin ku jiraan kan qaacida ku jiro kan qaacida ku jirto kan qaacida ku jirta macnaha waxa waaye dhinacan oo idil qaybtan markaan sidaa u highlight garay eeg dhinaceedan midigoo idil qaacida ku jirto tan kale iyadana sidoo kale qaybteedan midigooda qaacida ku jirta qaybtan oo idilna qaacida ku jirta ilaa xagga hoose marka kuwa qaacidada ay ku jirto qaybaha qaacidada ku jirto dhan baan rabaa inaan protect garay maadaama waxaan budget u yahay meelo badan uu marayo ama shakhsiyaad badan oo hadhow muxuu ahaa ay la falgalayaan inay bedelaan mar rabo qaacidada meesha ay ku jirto inay wax ka bedelaan mar rabo marka sidoo kale waxaan sameynayaa halka umaan tegayaa sideena caadiga ah right click format cells then ka wada qaad okay da ilaa waxaan rabaa qaybaha kale oo idil inay mataqaanaa ay qofka uu wax ku qori karo wax ka bedeli karo eeg marka aad ka qaado looga ka qaado ayaaba Excel uu ku digaya waa kana dhammaan meelaha xayiraada u baahan waa kana calaamad u saaraya maal xataa total budget ka fiir halka ilaa qaacida ku jirta iyadana marka halkaas markay imaato waxa leedahay marka qaybahan aad marka ku soo celinaysaa adiga hal mar sida dhahaya controlka iska qabsanaya kana waa ku dhufanaya kana waa ku dhufanaya kana waa ku dhufanaya asagana dhammaan toodaas right click hal mar wada dhahaya waxaan leeyahay format cells waan ku soo celinayaa kadib okay aan leeyahay kadib waxaan dhahay right click halkan protect sheet aan leeyahay password keyga 1234 aan iska gashanayaa tan waan ka qaadayaa tigta okay aan leeyahay mar labaad aan ku celinaa 1234 okay aan leeyahay hada fiiri marka calaamadda ka wada baxday hadda marka haddii aan rabo haddii qof uu muxuu ahaa aan garanaynin aan uu isticmaalayo budgetkan let's say project officer ama project assistant kale isticmaalayo haddii uu tuujiyo meelaha qaacidada ku jirto idil ma tuujin karo macnaha uu diidaya fiiriyo isdiidaysa halka hadaan ku dhufeeriya tiradan ma dhufan karo meelahan wax ka bedeli karaa meelahan wax reedka waa ka bedeli karaa wax laakiin fiiri meelaha qaacidada ku jirto idil ma tuujin karo total fiiri ma tuujin karo inta ma tuujin karo meel alla meesha ay ku jirto qaacido idil waan protect gareeyay ahmiyadda tan waaye marka ahmiyadda loo xirayo waa tan marka inaad aad u fahansanto waa muhiim siiba haddii aad tahay qof muxuu ahaa proposal la qoro oo budgetyo noocan oo kaleeta develop gareeya ama qof muxuu ahaa database sameeya inaad taqaano in la xayiri karo godadka Excel uu leeyahay waa muhiim marka insha Allah tacaala daawasho wanaagsan boggeena YouTube-ka like saar share noode oo subscribe adigana